السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكسو نغدو عن سابت قيمة قايا بدن وحنسو قرني أرغمنتهن الشن إيو طبنات قيبتي سفافا هنتا هي براشادة بتنتبيغا سيدا دوكتين بمركز تا أرغمنتا مركان صودا مينو قيبتي سفافا هنتا يو قيبتي سكويسك انتا آنن بلابن أرغمنتا كلاو عصب قيبتي سكويسك وحن سمينا قيبه سا عم قيبتي سفافا هنتا سيانو فهنو أرغمنتا سوحو كارلاي إيو صوت محالي رادا نوغو سهلنان كرتوك كويس كيس مركان سمينونا سي اي نوغو فضلات ارغمنتان وحانو واحد لينا نورمي سول سرباسا نورمي سول سرباسا وامحي نورمي واشرعيغ قوانينتا عما الالينتا سول سرباسا قواريدا مركيس دافايان وامحي سرباسا سرباسا وا اديغو غاري واتا ايا واحدار كيسا غاري كاهوري او ترتيبو سعدو واتباسا ايسا سوما سرباسا كاسا الله اسكبار مركي معير مرك introduzione fa fahin in questa lezione عشر كان parliamo وحنو قهل لينا دل سرباسا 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 كيارندو عنقون عدينو عما قيحينو كي كوسا فاري محان لغر ربا انا سمينو بريما دي انسياري انت عانا سمينين لا منوبرا منوبراها فعلك durante il retro يا مركا انقدال قدالو سعنو come comportarsi se non la grave in auto con quando si viene sorbassati marca nella bassaio elenchiamo i casi ma na anche no e asbaba ha masso ha mannet tu salo in che qui il sorbasso è vietato o mhali era da mamnuaia in sorbasso la samai e quelli wasido kale quelli in cui consentito io quo no glana e asbaba no glana in asbaba solo in particolare condizione marhalad mahali rada an adihen kaliya markay jirto aya waxa la sameeyaa sorbasa dastra da dastra in vicinanza di un incrocio mel udo scos in prossimità di un dozo dal'ad waxa sodan wa kamamnu okay hayr mark La manovra di sorbasso sorbasso uri si effettua har samayna ad in norma sida aadiga sinistra dhanka bidix gaariga korsada midig waxa way korsiga di accelerazione kan bidixna waa korsiga di sorbasso waa sama allora sinistra prima di iniziare inta aanan samayn sorbassada uri un sorbasso necessario waxa laga marmaana accertare inaan xaqiijino che non vi siano inay sin jirin segnali che lo vietino vietino signal maxaa la yiraahdaa mala wadooyinka qaar waxaa ku dhagan ama ka taagan signal ku sheegaya in wadadaas mamnuuc uu ka yahay sorbaaso sama marka waa inaan fiirnaa wadada marka hore in uusan jirin signal oo naga mamnuucay sorbaaso inaan sameyn la visibilità sia tale consentire la manovra sidoo kale la visibilità aragtida wadada ballaceeda macnaha adoo luuq ka soo baxay gaari ma baasi karti sooma waa inaa kor dheerka fiirisaa gaariga markuu waddada markay toosan tahay oo kale la visibilità sa sala la manovra sorbasso sorbasso uri copiarsi senza costituire intralcio la manovra macnaha ficilka sorbasada waxaa la sameynayaa senza costituire anagoona dhalinin intralcio caqabad si disponga di spazio libero sufficiente space nagu filan iyo maxaa la yiraahdaa per completarle la insicurezza si maxaa la yiraahdaa sorbasasa aanu sameyna annagoona dhibaato geysan okay allora inta muxuu yiri pericolosità del sorbasso khatarta ka dhalanaysa sorbasada il sorbasso sorbasso uri una manovra was fi'l u dhay pericoloso oo khatar ah ilaan gaari marka baasays khatar waa gaari kala ka hor iman karo kan a baasays la tirkiisa jug iska kaasin karo il rischio di incidente sidoo kale wuxuu dhalin karaa shil concolazione sidoo kale isku dhac colazione urti incidenti waxaa soo dhan isku bindooy okay urto mujeda urto isku dhac waay tamponamento ne sidoo kale isku dhac leh con altri veicoli gawaarida kale davanti oo horteena dietro am gadaashina intendono qua soo damac ayagana raba kubiyare inay sameeyaan la stessa manovra sorbassada aniga aan sameeyneynay rabaan ayagana inay sameeyaan okay allora ne fosse di rientro di in corsia macnaha marka gaariga booska sorbaasada aad sameyso marka koorsada ku soo laabanayso oo kale iidana khatara ka dhalan karto spazio necessario per la manovra di sorbaso space ka nagu fil la rabo inuu nagu filnaado
o lo rabe in sorbasso lo usa. Lo spazio necessario per la manovra di sorbasso aumenta o accordaia quando il veicolo garige che si intende sorbassare garige in ambasno accelera sino tu sale di garige una volta annab kimitkan gududun mesha alamud garige in ambasara wa animarku waxan ku socdaa marshada afraad adigina isla marshada afraad da galiso waxay ugu qaadanaysa muddo inaan ku baaso laakin markaad aragto hadii inaan ku baasiro markaa aragta daa afar ku socda marshada afraad hadaa saddex ka dhigtid ama qaboojiso ana afar aan ku socdo oo ku baasano way fududaanaysa marka muxuu yiri aumenta waa kordhaya la longest di un uno dei due veicoli sorbassanti e sorbassato macnaha marka gaariga la baasayo asigana uu jeelarayo waxaa kordhaya space-ka gaariga maxaa la yiraahdaa sorbassa lagu sameeyo quando si viene sorbassati gorma e l'espassaia o l'rava. Il conducente idraulico del veicolo garigo che viene sorbassato o l'rava in l'abbasso ha l'obbligo wajibu ama qasabku di agevolare in un fududeio la manovra fielca di sorbasso o sorbassato. Se si viene sorbassati a di l'abbasso a meno l'abbasso ed avviene un incidente o che di pshil o dascio si può avere l'hankarna una parte di responsabilità masuulida shilkaas qaar ka mid ah afrika markaa joogtay oo kale gaariga ka horeeya waxaa damcaysaa inaa baasto markuu ku arkay inaa baasi rabta loo baasigana five ku gelna yoobobobobo warsaasma marka labadii gaari haddii macnaha kiila baasayna uu ajelareeyo kan wax baasi rabana ajelareeyo waddadayna zaxmo noqoto uu shil ka dhasho kan baasi rabay xataa wuxuu lahaanaya mas-uuliyadda qayb ka mid ah lahayno se non si è fatto il possibile per facilitare hadduusan samaynin si hadduusan u saamixinin ama uusan u fududaynin manuvrahaas oo macnaha baasitaanka okay marka insha allah quiz-kii saas fiican ugu fasiri doonaa kolleyga arki doontiin kaasi in qui il sorbasso vietato ma xilliga nalaga mamnuucaya ama nala ogoleen sorbasada il sorbasso vietato sorbasa waxaa mamnuuc u yahay quando ci sono marka ay jiraan segnali che lo vietano signal wadada ka taagan oo mamnuucaya se si deve valicare la striscia longitudinale haddii macnaha adiga aad dulmarayso la striscia longitudinale calaamad cad oo dheer longitudinale long longitudinale calaamada continua wada waay okay goskosken lungo la strada al centro bianco continua was la mission singola doppio okay in prossimità della curva sido che la sorbasso waxaa ka mamnuuc ah in la sameeyo markay wadadu curva taa ama zigzag ama qulqulooci tahay doosi sido kale xilliga dalcada marka dalmeel dalcada marayna oo kale sorbasso lama sameeyo su strada due corsie doppio senza wada oo laba corsa oo corsana adiga saaranta jihada aan u socoto corsana ka hor imaanay sidoo kale okay insha allah bilna al karim waxaan si fiican ugu tataagsan doonaa dhanka quizka okay kasi il qui sorpasso altrimenti vietato e consentito cosa vuol dire kasi in qui il sorpasso sababaha sorpassada altrimenti vietato oo mamnuuc yahay sida caadiga laakiin la ogol yahay consentito il sorbasso e consentito sorbassava la ogol yahay in curva curva ado suoi dosi dosso o in altre condizioni marxalada kale di scarsa visibilità quando marco yuri la strada e due carreggiate wadada markay tahay laba carreggiata separate oo kala qaybsan senso unico wadadana senso unico ay tahay okay almeno due corsie per senso di marcia corsa wadda kasta due corsie macnaha wadadu mar hadday senso unico tahay hal jiha kale u socoto sorbasso waa samayn kartaa xataa doosada ilaa dukurayn kurvado meelahaas oo dhan waa ku samayn kartaa okay sorbasso destra gormee la sameynaa in gaari gormee ka baasi karnaa dhanka midig e consentito waa la ogolaya il sorbasso in lagaga hormado gaari il sorbasso destra dhanka midig solo asbaabi yar keliya quando mercuri il conducente idraulico da sorbassare ha segnalato che intende svoltare a sinistra marco o raveno o lehane na yani gari ka hore wuxuu rabaa inuu bidix u leexdo adigana midig waad ka baasi kartaa okay sorbasso dei veicoli della polizia macnaha xilli baasitaanka gawaarida booliiska macnaha adoo gaari wataa waxaa arkaysaa gaari booliis oo ka horeeyo
waana degdegsan tahay shaqada waad ka daxday soma tusaale inaan baastaarta e consentito waa la ogolaya sarbasaare in la baaso nota della polizia gaari booliiska ay leeyihiin ok su qualunque tipo di strada wadda kasta waa lagu baasi karaa gaari booliis se non è in servizio di emergenza haddii uusan ku jirin xaalad degdeg yacni gaariga marka oo gaarida booliiska markay u daariyeen nalkan faraajada iyo alarmka iyo lama baasay laakiin gaari tartiibkiisa iska socdo magaalada dhexmaraayo tartiibkiisa isaga socdo adigana degdegsantahay waa baasaysaa nooti fareegan sorpasso in autostrada gawaarida markay isbaasayaan in autostrada durante el sorpasso in autostrada xilliga la sameynayo sorpasada autostrada boston sr waxaa dhici karto causad incidente inuu shil ka dhasho il mancato di rispetto taasoo dhalinayso annagoo ku dhaqmaynin qawaaniinta ama sharciga ama nidaamka dala distanca disikureysa oo gaariga naga horeeya ka naga dambeeya kala fogaansheen wax noocaas okay marka saxaab qiimaha qaayaha badan argumentan waa kii 15aad qaybtan waa qaybtiis faahfaahinta waxaan samayn doonaa qaybtiis quizka anagoo si fiican u fasiri doono waa muhiim inaad fahantaan sababtoo ah qaybahan dambe waa qaybaha ugu muhiimsan oo la rabo inaad si fiican u fahantaan waayo casharka maalinta imtixaanka 80% waa hubaal su-aalaan way soo galaan okay marka insha allah muuqaalka laik noo saara saaxiibtiina kale la wadaago guuleysta assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.